بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبين نستعين على امور الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وزيرك وزاره قاشاندقه جنرال عبد القادر شاعل الديني وفتك بلرن وهو قامين هيو هو يسوجر سياسينتي وحقرتكي اغوياكي وياشي دغنكا يا سراكيش قرنكا وحن ادين لنا هي سو دوادا مركو هوري ku soo dhawaada magaalada xukuumad meel gaarka ah ee dawladda Jubaland magaalada Kismaayo waxa sharaf noo ah anagu ku hadlayno magaca xukuumadda midka baarlamaanka iyo kan dadweynaha reer Jubaland ee ku soo dhaweyno garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo maanta oo ino tahay maalin aad iyo aad farxad u leh soo dhaweyntiina aan soo dhaweynayno oo muhiimad aad iyo aad u weyn u leh Jubaland maxaa wacay waxaan isleenahay walaalahayaga aan ku kala maqnayn siyaasadda iyo wada dhisidda Jubaland oo noo yimid farxad ka weyn oo maanta aan helayn malahan reer Jubaland meel kasta oo joogaan waa maalin taariikhi ah ama taariikhda galaysay u tahay maxaa yeelay soomaalidu ma kala maaranto meel kasta oo joogto بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين marka ugu horeysa waxaan jeclahay halkan in Ilaahay weyno waaxda ugu mahadcelino oo halkan maanta nabad lagu keenay waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa reer Jubaland madaxdeeda oo halkan si diiran noogu soo dhaweeyay aad iyo aad baan u mahadsantiin ayadoon madaxii shacabka loo kala harin midaasna waxay na tusaysaa kalsooni bay nagu beereysaa iyo niyad sami ayay nagu beereysaa anoo waxaan rabaa halkan anoo ka wakiila dawladda dhexe waxaan rabaa inaan ii soo gudbiyo salaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ay reer Jubaland uu soo gudbiyeen salaan diran oo muxuu ahaato ay inu ku muxuu ahaa dhiirigelinayaan shaqada iyo hawsha iyo qaranimada iyo nabadgelyada dalka aad u haysaan reer Jubaland hadda tiina qayb ka tihiin jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in hore loo sii mariyo wax weyna laga qabto ama ha noqoto xag siyaasadeed ama ha noqoto xag amaan waxaan kaloo rabaa halkan runtii aniga wafdigayguba sidaad ogsoon tihiin dawladda dhexe ee federaalka waxay go'aansatay inay mar kastaba ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama mas'uul kale ha noqotee inay dadkooda iyo shacabkooda la wadaagaan dareenka ay qabaan oo ah xaq nabadgelyo iyo xaq siyaasadeed iyo xaq horumarinba saas darteed ayaanu halkan u nimid inaanu ka qayb qaadano xaq siyaasadeed xaq nabadgelyo iyo xaq kaleeto muxuu ahaato ku saabsan horumarinta waxa uu runtii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحانو ما علينا أنا أكوها الله هيا مقع صاحب هذا الوفدقة داد مسؤولين تكل دول يو ددوينها مقالة كسمان يو قايبيه سكل دول اللي وصول لوي قرون كديور دها مقالة كسمان يو أرنتاس وكما هد علينا annaga iyo koox naga soo horreysay iyo qolo naga daba imaan doontaba oo isku jira madax iyo xildhibaano iyo dad aqoonyahanna iyo odayaal waxaanu u nimid magaalada Kismaayo sidii madaxweyne ku-xigeenku sheegay hadalkiisu wuxuu ahaa aan wada hadallo waan heshiinno annagu waxaan u nimid khilaaf shirah oo ka dhex jira beesha iyo maamulka Juba u dhexeeya in laga wada hadlo oo khilaafkaas xal loo helo arrintaasaan u nimid waxaan rajaynaynaa inaanu gudigano arrintaa maskax furan ku qaabilo